markar waxaan iska hayo qof iska darufaysan oo hooyo oo ilmo iska haysto qof gacantii sugaayo laakiin maanta markaan shaqaystay oo warshadan ku soo biiray aan shaqo bilaabo waxaan ogaaday inaan horumar marsiin karo haddan aan ahay qof isku filan warshadan heri gaarsiis wallaahi alxamdulillah nolosheyda dhardhaqooy ku xirneeday dara iska dhaqayeen nimankii shaqa ma leh waxay ka shaqeeyaan ma leh nimankaa iska baxeen dharan soo dhaqayeen beledka iska galeen dharan soo dhaqayeen $3 $4 sid waxa usoo heshiday in ku yarsana ilmeena oo biilaheen hadda alxamdulillah meel fudud ilaahay noo saali noloshay maasha allah way noloshii hore markii dhardhaqo aa aado dhardhaqoogii mar waa la waayna marna waa la helaa hadda waxa waaye sidii qashinkan loo helay oo loo furi warshadan dharkii dhaqoogiisii iyo intee warshadan qashinkan la aruurinayo waa kala fiican yihiin qashinka aruuris waxa maalinto ma la helaayo maalin ma la waayo maalinkaas waa soo aruursanay waa soo helay markid keenstid mar 9 mar 7 mar 8 mar 100 100 ilaa 7 mar sii waaye shaqaalaha markay wuxuu kala qaybsamaa laba qaybood busy seller shaqaale ah oo 42 qofood oo soo xaadiraan iyo shaqaale 180 ah shaqaalaha 180 ka waa dadka danyarta ah ee masaakiinta ee degan kaamabka dadkaas ayaa waxaan u sameynay shaqo abuur ah inay noo shaqeeyaan nagana ay faa'iideen